wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa sheegay in midowga Yurub ay u kala dab qaadi karaan Iran iyo Mareykanka si dib boorka looga jafo heshiiska nukleerka ee la saxeexay 2015kii isla markaana uu ka baxay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Maxamed Jabaad Shariif ayaa oo la hadlaya telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegay in madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub Joseph Borrell, maadaama uu yahay madaxa kormeerka heshiiska, uu dejin karo qorsho labada dhinacba ay heshiiska ugu soo laaban karaan. Maamulka cusub ee madaxweyne Biden ayaa dhankooda horey u muujiyay in ay doonayaan heshiiska dib ay ugu soo biiraan, balse Iran ay ka noqoto tallaabooyinka ay u qaaday dhanka nukleerka. Kongreska dalka Brazil ayaa nin si aad ay isugu dhow yihiin madaxweyne Jair Bolsonaro waxa ay markaasi u doorteen inuu hoggaamiyo aqalka sanadka. Natiijada ka soo baxday doorashadaasi ayaa loo arkaa in ay tahay mid culayska siyaasadeed ee haysta ka dejinaysa madaxweynaha. Sida uu dhigayo sharciga dalka Brazil, afhayeenka Kongreska ayaa leh awoodda diidmada qayaxan oo ku hor istaagi karo in wax mooshin oo xilka looga qaadayo laga keeno madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa kulan qaatay 2 saacadood la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha sanatarada xisbiga Jamhuuriga si looga wada xaajido sharciga samata bixinta dadka uu saameeyay fayraska corona. Mr. Biden ayaa soo jeediyay lacag dhan 1.9 trillion oo dollar oo lagu kaalmeynayo shacabka Mareykanka ee uu saameeyay fayraska corona, balse aqalka sanadka ayaa waxay soo jeediyeen 3 meelood meel lacagtaasi. Mid ka mid ah hogaamiyaasha aqalka sanadka ee xisbiga Jamhuuriga, Susan Collins, ayaa sheegtay in labada dhinac ay fikro wanaagsan isweydaarsadeen. Ugu dambeyna, madaxweynaha dalka Haiti ayaa sheegay in ayaa ballan qaaday inuu xalin doono kooxaha burcada oo la sheegay in ay mas-uul ka yihiin afduubka dadka isla markaana madax furasho ka qaata. Waxa uu intaa ku daray in kiisaska sii kordhaya afduubka looga gol leeyahay in lagu cabsi geliyo shacabka laguna niyad jabiyo si aysan uga qayb qaadan aftida lagu wado in dalkaasi ka dhacdo sanadka soo socda.